اسبيتال كامو اويس انترناشنال هوسبيتال واه اسبيتال عالمي او هيركيسو سريو ايا مركله لوو سميهي قلبين يدو سره لو قاداي تيادا دخاتير تيا قلب قبا مو اويس انترناشنال هوسبيتال ايا لغارسيي هيرك ليفل 4 وان هير كميده هيرركا اوغو سريا اي اسبيتالاده غود اهان بدلكا كيالا اسبيتال كامو اويس انترناشنال هوسبيتال ايا لوو سو كوريي قلبكا قلينكا كان لوو بارا كليها بيركا ودنها اي سي يو iya qalab kale oo aad muhiim ugu ah caafimaadka dadweynaha qalabka hadda la keenay isbitaalka Moi Aways International Hospital ayaa kuwa muddo badan lagu taamayay waana qalab ka duwan kuwii hore aad u arki jirtay waana qalab intiisa badan laga keenay dalka dibadiisa Moi Aways International Hospital ayaa sidoo kale soo kordhiyay goob loogu talagalay inay ku umulaan haweenka sidoo kale waxaa la soo kordhiyay goob lagu xanaaneeyo dhalaanka iyo waliba goob loo diyaariyay dadka bukaan jiifka ah Moi Aways International Hospital waxa sidoo kale aad ka helaysa qalab baaritaankiisii ugu dambeeyay iyadoo baaritaanada dadka lagu sameeyay degdeg ay ku helayaan jawaabahooda Isbitaalka Moi Aways International Hospital ayaa sidoo kale leh qaybta caymiska caafimaadka ee loo yaqaan NHIF ta iyadoo sidoo kale isbitaalku uu leeyahay farmashi weyn oo aad loo qalabeeyay kuwaasi oo leh dawooyin casri ah oo inta badan laga keenay qaarada Yurub Isbitaalka Moi Aways International Hospital wuxuu ku yaalaa xaafadda Isli gaar ahaan Tennis Street وحين تاسي ديرنا كلا سعو نمبر رضا شاشا دكاقا مغدا كنا تواعنا ونكسان لما انتين ميرو البوندقا داوان نسان خيارتين لا سعو تاي كسو دوادة برامش كبندقا اي مقال مقال باهية استي ان حلو تي سليحي اي مقالة دان نيروبي هدا هايو كلا دوغا بارتين استي ان انات كداو تان ساقو توسا اي باجري حسنا دان لسوكو بكرنها كسيو دكتر علي معو اويس حلو تي سمو اويس انترناشنال هوسبيتال ayaan markaasi inuu fududeeyay barnaamijkaasi iyo waliba sidoo kale ka qayb galkiisa markaasi iyo in dad fara badan iyaguna ay uga faa'iideystaan siyaabo kala duwan oo iyaduna ay ka mid tahay in markaa iyaguna barnaamijka dadku ay ka qayb qaataan aragtiyo kala duwan markaasi iyaguna ay ka dhibtaan daawadayaal sida caadada ahayd barnaamijka ugu dhowr qaybood ayuu ka kooban yahay intiisa badan iyadoo saddex qaybood aan aad awoodda u saarno taasoo qaybta ugu horeysa aanu aad ugu falanqeyno arrimaha la xiriira dhinaca iyo waliba sidoo kale xanuunada coronaviruska oo iminka qabab cusub oo kale markaas isaguna isu dhanarogay iyadoo markaa laga soo sheegayo gudaha waddanka China dhaqaale ahaana saameyn fara badan uu ku yeeshay dhinaca waddankaasi sidoo kale waxaan iyaduna soo qaadi doonaa hadduu Alla idmo waxyaabaha kale la halmaala isla cudurkaasi waxyaabaha la midka qaybta dhexe waa qaybtii ugu muhiimsanayd barnaamijkayga oo hadduu Alla idmo iyaduna caawa awood kale ansaari doono qaybtii ugu dambeysay ee dhinaca dumarka dhalmada ayaana eegi doonaa markaasi iyadoo toddobaadkii la soo dhaafay qaybo kala duwan dumarka ku saabsan iyo wanaanaan aanu aad uga hadlaynay qaybta u dambeysa waa qaybtii daawadayaasha ee dhinaca telefoonada oo adinkuna aragtidiina iyo waxyaabaha la midka markaasi aad ku dhiiban jirteen ama aad ku dhiibataan anagoo waqti horeba iminka idin siin doona mar kale telefoonada maadaama toddobaadkii tagay iyo kii ka horreeyayba dadku ay aad telefoonada barnaamijka uga qaybgalayeen sidoo kalena ay dad badan markaasi u suuroobi weyday in su-aalahooda ay dhibtaan sidaas darteed waxaan go'aansanay in waqti dheeraada oo hore aan markaasi iyaduna siino dhinaca bulshada si ay barnaamijka qaybteeda uga noqoto ama ay uga qayb qaataan iyaguna si waxyaabaha kale ay u baahayeen markaasi iyagunaanu ogaano dhinacyadaas oo dhan ayaan barnaamijkayga kusoo koobi doonaa hadduu Alla idmo dr cali mucu aways ayaana markaasi marti igu ah dhinaca barnaamijka oo markaa isagu siyaabo kala duwan markaa inooga warrami doona ama inoogaga sheekeyn doona waxyaabo fara badan oo aada muhiim u ah intaa kadib daawadayaal isbitaalka Moi Aways International Hospital waa isbitaal qalabaysan oo level 4 kaasoo markaasi isaguna lagu soo kordhiyay maalinba maalinta ka dambeysa waxyaabo kala duwan markaasi iyaduna muhiimad gaara u leh guud ahaanba dhinaca aadanaha iyadoo markaasi ugu dambeyna isbitaalku uu gaaray heer level 4 sidoo kalena uu gudayo level 5 kaasoo markaasi isaguna leh qalabka qalliinka kuwa kelyaha lagu baaro ICU-da iyo waliba sidoo kale qalab kale oo aad u fara badan waxaa sidoo kale loo sameeyay qayb maternity oo hooyooyinka markaasi iyaguna ay ku umulaan sidoo kalena howlahooda kala duwan iyagu laftigooda ay ku sii wadaan isbitaalka Moi Aways International ayaana markaasi isagu ah isbitaal heerkiisu sareeyo sidoo kalena qaybo kale oo aada muhiim u ah aad markaasi ku maqli doontaan inta barnaamijkayga bandhiga aynu ku guda jirno hadduu Allaha awoodda la yiraahdo oo siyaabo kala duwan adinkuna aad aad wax badan uga ogaan doontaan ama markaasi aad ku sii daawan doontaan hadduu Ilaahay raali ka noqdo waxaa intaasi dheer in isbitaalku uu leeyahay qayb kale oo loogu talagalay dadka markaasi qaba xanuunada sokorta dhiigkarka iyo waxyaabaha la midka kuwa oo dhammaantoodba iyaguna ay yihiin ee kuwa markaasi doonaya in wax badan lagala taliyo maana isbitaalku uu furay xarun gaar ah oo markaasi talo iyo tusaalooyinba lagu siiyo dadka qaba xanuunada sokorta dhiigkarka maadaama ay ka mid yihiin xanuunada saameynta kale guud ahaanba dadka dadyaga kala duwan
اسبيتالكا waxa sidoo kale xarun uu ku leeyahay ee magaalada Muqdisho gaar ahaan Bondheere kaas oo markaas isaguna si dardar leh u shaqeynaya isla markaana dad fara badan ay wali halkaas iyaguna tagayaan iyagoo hadaba adiguna iska diiwaan gali kartid sidoo kalena aad booqan kartid hadii aad ku sugan tahay koonfurta bartamaha Soomaaliya iyo gudaha magaalada Muqdisho halka oo markaa diktoorku uu mar walba isaguna diyaar u yahay waxaan rabaa markaa inaan idin sheego daawadayaasha taleefannada garaacaya fursad fiican ayaan idin siin doonaa barnaamijku waa barnaamijkiinii adinka halina kugu talagalay su-aal kasta ood qabtaana doctorka waa soo weydiin doontaan hadduu aleydmo isaguna wuu idinkaga jawaabi doonaa taasoo markaas iduna si toos ah aan usii dhexgeli doonaa barnaamijkayga sidoo kalena aan usii anbaqaadi doonaa hadduu aleydmo asaatee marka hore weli waxaan ku sii soconaa isbitaalka isbitaalku sidoo kale waxa uu leeyahay adeega caymiska caafimaadka qaran ee loo yaqaano NHIF ta waana isbitaal markaasi aad u qalabaysan sidoo kalena waxa uu isbitaalku degan yahay dabaqa kooban 12 dabaq ayuu 4 ka mid ah isbitaalku ka degan yahay sidoo kale bukaan socod iyo bukaan chief oo qolal waliba u gaara bukaanada ayuu leeyahay oo isbitaalku kaga duwan yahay isbitaalada kale hadaba si aad u booqato ama aad u ogaato nambarada markaasi xayeysiiska kadib aad qoran kartaa waana la xiriiri kartaa isbitaalka haddii kale emailka doctorka oo shaashada kaaga muuqda ayaad isaguna la hadli kartaa si aad wax badan uga ogaato annagoo isku duban marka hore aan soo dhaweyno doctor cali mucaawis soo dhow doctor بسم الله الرحمن الرحيم محمد عبار ديرية آد يا آد بنك وما هاد علنا يا وحان رواء إنه ما هاد عليو اس تي ان ستار تي في شغالة هذي مدح هذي ملك استعجوه غامبا دونك الدعالة هذي إنه أنا راهو آد يا آد بضل ما هاد سنتين فرصة دان هناك سنة نصينا سنة نمد سومالية تال دكتر أنكو سينا إنه انت اسمر كان كبحانو وحان رواء إنه سلامة ومد سومالية ملك استعجوه غامبا أدونك دعالة هذا قاسة رير كينيا أو وقت الحاضر أن لجوغو إن سلامون إرادو سلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة أدياد بادو مهسان تهي دكتورة دا وضيال وحان مقدق لدونا قيبي هوري لنا عبر مشكيقة سيدي عدد هيد با وحان كل بلونا تلوين كي تسالوين كالدوان غارحانا أرماها الحريرة لنا كورونا فيروس دالك تشاينا وحان لغسو شيقيا حانون عصوب ومركاسي إساقو كميدا كورونا فيروسكا iyadoo markaasi la sheegay waliba dhaqaale ahaan dalkaasi saameyn uu ku yeeshay hoos u dhac ballaaran laga dareemayo qaabka markaasi xanuunkaasi isaguna uu saameeyay China ayaa la xasuustaa in 2019kii isaguna laga helay dhinaca xanuunkan iyadoo markaasi dunidu uu aad ugu faafay wixii markaasi iyaduna ka dambeeyay iyadoo markaasi ay ka mid yihiin dhanka xanuunadaasi sidoo kale waxaa ka mid ah dalka Mareykanka goobaha markaasi iyaduna xanuunadaasi waxyaabaha la midka ah laga soo sheegayo soo dhaweeyay Dr. Cali Mucaawis oo is markale si baldignaynaha iyo khataraha xanuunkaasi uu leeyahay markale uu inooga warramo barnaamijkiigana halkaas uu inaga bilow soo dhaweeyay Dr. بسم الله الرحمن الرحيم مهم عبار ديري آدي آد بنكو ما هاد علنا يا مركوبات يمر لغات يمر سدحات بمر كان ديب وصور نقضو أو توبيقا عربنا إنو كوب الله ونعاوة عدي ساد اقتاي معمدو ومد سوماليات قديم بيك جوكتا كورونا فيروس وحليرا هادو كوة ديبادة جوغا يا يوروب جوغا يا مريكنكا يا تشاينا كوة سا اق لبكا أولية هاي إذا أعطتها كالسعطة danka china hadii la yiraahdo maalinkii 800 kun oo qof baa la sheegayaa oo infection qaba 800 kun balanta si fiican u dhageyso 800 kun dhibaato fara badan waay aad iyo aad waxaad arkaysaa aragti dalkeena annaga soomaaliyeed meelaha qaarkood 800 xataa iska daashan 100 xataa ku noola oo nus million ma ku noola marka 800 kun waa dad aan caadi ahayn aad bay u fara badan yihiin horta dhibaato fara badan ayaa China ka jira waa cudurkan coronavirus weliba omicron oo XBB.1.5 la yiraahdo kaas weyaan dhib badan buu ku hayaa new variant la yiraahdo waa variant cusub hase ahaato hadda China dalalkii oo dhan waa laga xirtay Yurub iyo Mareykan iyo adduunkaas dhan waa laga xirtay oo maba tegi karaan Afrika isaga furana u maleynaa weli cudurkan coronavirus Mareykanka iyo Yurub laftigood aad buu u joogaa laakiin China ayuu saa'id u saameeyey aad iyo aad Mareykanka kusoo xiga markaasi Yurub imaaneysa intaas keliya kuma eke annaga laftigeena ma aragti magaalada Nairobi waa joogaa cudurkaas runta hadaan idin sheego waa joogaa haddii aan laga taxadarin aan la iska ilaalinin dhibaatuu kuugu ridayaa dhibaatuu kuu keenaya waa new variant waliba dhib badanaa la sheegayaa aad u dhib badan kan ugu dhib badan wuxuu ahaa kii alpha oo 20-kii oo ku jiray kaasaa dilaa xog badan dadka dhameelaynaya laakiin kan xogaa waa laga feejignaado qof walbaba waa ka tashaday oo si fiican loogu tashtay oo cirbadooyin baa laga qaatay tilaado fara badan laga qaatay laakiin weli
dhibaatadaas ma dhamaanin Soomaaliya wax kaliya dhaaya weli kuwa dibadda degan sankaaga ka xiro afkaaga ha ka xiro gacmahaaga ilaalso iska dhaq markasta iska nadiifi taas ugu badbaadi kartaa ilaa wax badbaadin kara marka waxaan leeyahay Soomaaliya cudurkan coronavirus aad iyo aad u dhibban yahay wax la celin kara ma haduu ku haleelo sababku wax ka gaarsiinaya marka ugu horeysa wadnaha kama maqna maskaxda kama maqna kelyaha kama maqna marka adiga dambaba nooladba dhibaataas uu ku geynaya hadda waxaa la leeyahay aan aqrinayay shalay samaanta eedba Jarmalka waxaa la leeyahay waa in laga fikiraa dadkan post-COVID oo ku jira infection. Post-COVID waa maxay wax kale maaha dadka COVID ku dhacay ee sabab wax ka gaaray ama wadna wax ka gaaray ama maskaxda wax ka gaaray ama stroke ku dhacay sidii loo dhaqaale loo siin lahaa ilaa dambe shaqayn kara maaha 5-20 sano 5-30 sano 4 sano ku jira mana shaqayn karo. Sidee bada waxaa loo sameynayaa hadda program baa loo suubinayaa sidii dadkaas maaragta lagu xanaaneyn lahaa oo wax lagu siin lahaa oo caafimaadkooda lagu ilaalin lahaa ilaa ma dhiman mana noolaa haddii ay maraysaa marka dhibaatadaas ilaahay idinka koriya ka iska ilaaliya. Waa hagaag aad iyo aad baad u mahadsan tahay Dr. Cali Macow Aways dawadayaal ee waa qayb ka mid ah talooyinka iyo weliba sidoo kale ee wacyigelinta markaasi doktorka iyaduna uu nasiinaya markana waxaad u diyaar garowdaan qaybii kale dhinaca barnaamijka anoo sidii marka hore baan idiin sheegay caawa kusoo qaadan doona dhinacayo weliba sidoo kale dhalmada. Isbitaalka Moi Aways International Hospital waa isbitaal caalami ah oo heerkiisu sareeyo ayaa markale lagu sameeyay qalabayn iyadoo sare loo qaaday tayada dhakhaatiirta iyo qalabkaba. Moi Aways International Hospital ayaa la gaarsiiyay heerka level 4 waan heer ka mid ah heerarka ugu sareeya ee isbitaalada guud ahaan badalka ku yaala. Isbitaalka Moi Aways International Hospital ayaa lagu soo kordhiyay qalabka qalliinka kan lagu baara kelyaha, beerka, wadnaha, ICU iyo qalab kale oo aad muhiim ugu ah caafimaadka dadweynaha. Qalabka hadda la keenay isbitaalka Moi Aways International Hospital ayaa ah kuwa muddo badan lagu taamayay, waana qalab ka duwan kuwii hore ee aad u arki jirtay, waana qalab intiisa badan laga keenay dalka dibaddiisa. Moi Aways International Hospital ayaa sidoo kale soo kordhiyay goob loogu talagalay inay ku umulaan haweenka, sidoo kale waxaa la soo kordhiyay goob lagu xanaaneeyay dhallaanka iyo weliba goob loo diyaariyay dadka bukaan jiifka ah. Moi Aways International Hospital waxaa sidoo kale aad ka helaysaa qalab baaritaankiisii ugu dambeeyay iyadoo baaritaanada dadka lagu sameeyana degdeg ay ku heliyaan jawaabahooda. Isbitaalka Moi Aways International Hospital ayaa sidoo kale leh qaybta caymiska caafimaadka ee loo yaqaano NHIF-ta, iyadoo sidoo kale isbitaalku uu leeyahay farmashi weyn oo aad loo qalabeeyey kuwaasi oo leh dawooyin casri ah oo inta badan laga keenay qaaradda Yurub. Isbitaalka Moi Aways International Hospital wuxuu ku yaalaa xaafadda Islii, gaar ahaan 10 Street. Wixii intaas dheerna kala soco nambarada shaashadda kaaga muuqda. Waa hagaag isu soo noqod wanaagsan markale dhammaantiin baa meel walba naga daawanaysaan. Todobaadkii dhaweyd sidii aynu ka hadalnay waxa ay ahayd qayb ka mid ah cudurrada haweenka oo markaasi caawa aynu ka hadli doono dhinaca dhalmada hadduu alaydmo, gaar ahaana ilmaha sida ay ku yimaadaan hadday yihiin mataano, hadday yihiin midmid, ama markaasi ilmaha madaxa la yimaado ama dabakeenka loo yimaado ama kuwo kale oo gesges ku yimaaday hanaanka markaasi iyaduna ay ku dhacdo. Waxaad la socotaan todobaadyadii tegay inaanu ka hadlaynay ee probiotika, waxaa sidoo kale ka hadalnay fibroidka iyo weliba sidoo kale fibroid embolization oo dhammaantoodba ka mid ahaa barnaamijkayga. Dad fara badanna ay aada uga faa'iideysteen ama marka iyaguna ay ka qayb qaateen. Haddaba mar kale caawa waxaan soo gabagabayn doonaa hadduu alaydmo qaybtii dumarka ee annagoo markaasi qaybo kale geli doona oo barnaamijka markaasi iyaduna aynu ku sii socon doono. Intiinina la socoteyna horey ayaan markaa waxyaabo badan uga soo hadalnay annagoo markaasi dhinaca hormoonada kasoo galnay oo haddaad xasuusataan tayroodka kasoo bilownay, caawana qaybtiisii ugu dambeysay oo dhalmada ayaanu markaa mareynaa. Mar kale waxaan siinayaa Dr. Cali Macow Aways balse marka isaguna uu noola sii jaanqaado oo halkiisii barnaamijkayga bandhiga oo toos aad uga daawanaysaan STN uu isaguna markaa inoogu soo Dr. Cali Macow Aways soo dhaweeya mar kale si markaasi barnaamijka isaguna halkiisii uu inoogu soo dhawo markaa Dr. Bismillaahi Raxmaan Raxiim, maxaan cibaar diiriye aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa markaan dib ugu soo noqdo topiga aadoo rabnay inaan ka hadalno. Waa kii ugu dambeeyey xagga dumarka hormoonadi waa kasoo hadalnay, soo wariyaha sheegay wax walba, fibroid embolization, probiot kulli waa soo dhamaynay. Hadda caawa waxaan rabnaa inaan tusno qofka aan burodana qabin ee fibroidna qabin
هرمون دبكان دبكان او خبين او عادقة دلمدي عادقة دلمدي عادقة وحيالة بادن ايا لفتقيت كوهوس قرصان ان لقرنين محاكم اذا قفك الدمر كماركو بيشة هوري او اوري اشو وعلوش المه قلان درين ساسا ملاها لح ويك مركيتاي عالم ناسا صبر راي ناسا دو صبر راي مرك لح ويك تضب ويك وحالا لبو ايمانيس وعلى اللبونيسا للبو بقول كيبا سديتن الشن برسنت أي أساسا شن توم برسنت أجراء أن وحبا لب لب لهين أو أيوة وحبا إن دريم وركا مركا إسكوينا الأركا الأركا أيوة عدد أم باك جوك تنيس لكن سيء بدمنيين دو مركا للبو ذا سيلي مركا عمت معوني كران وعلى اللبونيا وعلى مانا جركو ذا حتى وعلى مانا حدي أردختر ليلين قاربا كل من قاربا نفخ عمى ديش ديلي كارتا محال عيلي عنو قاس وحو بانياي نلو بانياي وحكو كرو بانياي إلا وحير كوريتان بو سمينيا وكوريا ميسو كوريا إلا سغال بلوت مركا حدي أذي نفخ أذن هايسن أذن وحبنين أذن وحبين أذن وحبين عنو كارين وأه أعضلاتو أذن تختارو تيجين حتى أذيقا عنو قاقا أيا بخطر قيلي كارتا مركا وحان ليا هاي سومالي هدي بلاهاس أتوجرتو ولا بلبداس فراح بدن يمنطق يبلاي قري هجيفن خطر ويان هذه عنو جواس دي وإسرائيل مركز تاسو على سكيلاليو مركي أنت على غبحه سدح بلاد سدح البلاد يبر وعند ما تي منطق مجروح مجروح أنت ولا عنايا هذا كرسي مدي يا بلاونيس مركز وشم بلاد مركز سدح بلاد جوجو والارك كرا المدنب الاركايا ادي لبارو لفيريو كا او كمبيوتر كا لو فيريو الميو غانا يا لوغو يا مدخ اي وحول بله بعد اركيسا مركاسيت كبعدي وحو كرسي ما بلاونيسا وح عنق ودنيهي لكن وكرايا ويدانايا عقلي با امانايا خوغا ميش لفتيدو كو عقليسنايا سو عقل غلط دليسا او وحكاستا غرانايا مركا المهاز مركي اي شم بلود لح بلود اي قاران اي ادو مركا مركالي وحاسو وجهيس لبات تبكالي لبات تذكالو سو وجهيس وحكمي ده حديد دو مركا لح بلود تضو بلود اي قاران صعود مربان فردي بي ربان مردقاقيان مركا وحا ايمانا يلوغ بر ايو متقانا علاس فربادن اي علمي هيو كوين هذا محاد اي لح بلود هدي لقارو تضو بلود وحال ربان مالين والبا إن هالساعة هالساعة عبر لبصة عضوت للصعودة للدقائق إلا إلمي وصاص ماذا حكر أجرة يسوق قدوم هيا ويسوق قدوم هيا ويسوق قدوم لوجيا كر هذا ماذا حياه صبانا ساس على ربا لكن هذه فرقة وبتو هذا دقائق وحوله دودي وح حتى أدوس سوانتها أدو تجيسا ما أعرفين لو خلو قصب ما قال تانكا إن لو خلو أو لصوبية ما أعرف سيزر تاسو قصب معها لكن واحد جلسة هدي أتفرج عليه وبدنيا أنت أورك قبل هدي تغاضيت ماله لح بلاد تلو بلاد وحاسو وجهها يدنا عذر كله عذر كسو وجهها وحكم ذا سيد سكرت يذكر أو إيمان كره هدي ألسك إن دتره أو اللي رادو حن وحمعنا مقفدي ما مجرو وحيمانا خلو إن أتخلشوا أنه على بعد هذا سير قلو أو كلا كوي ما ناي إكلامسي على هذا إكلامسي جالس دو كوي ما هذا ديكر يا سكر أيكا جرا حنا خنا جرمكا لحدي ويك ويا ما ذا أنتم مرك دي قال لك فيرياس كذا لك فيرياس سكر على لك فيريا برشر كانوا على عبرا أنت أصل كنترول إلا إكل الآن مرو بابا كنترول على السمينة للح ويك marka hadii oo dhikar iyo waxa lagu arkayna isla markii waxba laga qabanaya seenba u gaarin buu xiyalahaas eclampsiga liraado eclampsiga waa khatar eclampsiga wuxuu keen karaa inuu ilmaha ka soo tuuro ayo todob bilood ay jira wuxuu keen karaa ma aragti sokor aan caadi ahayn boqsham boqol ee gaaris inaad qabto ama kugu dhaco marka eclampsiga waxa looga badbaadi karaa sidaan hadda sheegay dhaqaaq soco سرقاجي لغبر إسكيلالي هذا موفمنتي قاقها بطو
قريقة دا جوكت إن دقاق برنان كان الله بضو الصع صو صعو أما والله شاق عندك غبس أما حاجيها يوض أذي لك صعو طالله بصع عضوت هبس وجنجرين أو جحجحن صعو وكبت بهذه الساعة عذور كاسك أكلم سيقل إلى هذا هذا مركز سيديد بلوت اعتماده سقال بلوت وحائمانا وقتي لأدل لها مركز ماها سيديد سقال كاي إذا ماذي أهم لما هاي عرور وبببع هذا لما ربو طوال مال موت باتكو قد درسن كرتا شان مال موت باتكو درسن كرتا لما مال موت باتكو درسن كرتا مركز وقتي تدار كرتا هذا مركز هركز أجوك تسعود كبادي بس دقاق سي وصل دقاقان مركا واحد دريميسا ان اي حنون اي وحيالا قبسين عمل شدي شبن قف هاي اوكالا اما علوش لغا هاي اوكالا لغو قبسان هاي مركاس وحال كاقي واجلا ان يركب عدين بيا صوبح هاي وح صود هاي بيا هاس مركي صوبح هان حال كاقي وبرق دحي مركاس وان الا وإلا عسبتال كتاكتا ويوكوهرا فيعن هذه أتكتو ولا عبرة يا إنتي سنتيمتر بافوران إنتي سنتيمتر بافوران مركب توان جرتو اللي هذا أوكي وديار هذا اللي كرتا مركز صباحا يا مركب هذا حرمنا إن أنتوسنا مركب عادي قايتاي يو مر مر وحاجلة المها إن ديان إن صباحان ها أوف ها أوف تسأل لي يا مركز توب قال العلنا يسعى وصل بقى قال له علنا مركب حالة ثمانية وحلقة تجمي قوماسا مدح الله وقصو قبصنايا ولا سوجيدايا قاركود معي سوبيان انت علوش ساس كاغس عالان هدا واكن عنيق عادي او واكن وميشا سا وجيفا عنقاس وعادي مركات عرقتو هدا عنقان هدا عادي وقلنايا واساقال بلوت ودنياي بغلكي وبخل هدا وحي ميشا لغسو بحايا مركا سيال الله وقصو بحايا مدح ساس اي الله وقصو بحايا خوص ومدح وديغنايا مركز كبعد كرو صديقايا قربية صباحايا ودمات هذه لكن عنق أوصي بحواي بالكاس بمكاس اللوغ هذا ماذا حاله لو قبسنايا ماذا حاس ولا سو جيدايا مركا مركا عنق أوصي بحكرن هذه أنا علنيسو بالكاس اللوغ قبسنايا كوفيد عمال اللوغ إلا بالكاس نكي يقانا يقان مسقولا لو سو بيا ماركتي إلا سو بمقريو ساس أي الله صبحنا يا مركع الماء بنانك أدي صبحان أدي غيلاي بلابيان ساس أي كلامانيسا حركة الله صار يا خبرتا مركع سو أورنا يا قفكا ووهرس أورنا يا وسنكيز الله صار يا وهويدا وهويدا مركع أوري ما إلا ويلجيس سنك بس عشقينا يا مركع سات أركيسو مركع ويهي أفر بلاد ayo bilaaba ya inuu hortabar kala garto hooyo iyo aabo oo kala garanaya afar bilood markuu yahay ka hor hooyo umbu yaqaana bas wax kala ma yaqaan walaalihiisa iyo waxa soo dhan markaas uu baranayaa qabeel walaalkiisa aniga u laa ciyaaraya markii saas ayay mataqaana nolosha u bilaabaneysa ay u soconaysa waxa ka doctor aad badan maasantay arinta markaas aad ka shanqareysay waa isbeddelka ilmaha ee xanaanka ee dhalmada markaas ee hooyada sida maaratay hadba qaabka ay ku yimaada arinta iyada ah maxaa iyada sababta hadii cilmi ahaan iyo dhakhaatiiraan loo kurgalay hanaanka ilmuhu ku dhalanayo aday tahay inuu gadaal keeno inuu gesges noqdo arinta ku saabsan maxaa keenaya horta waxaa jira maxamed badiri aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa waxaa jira qaarkood hadii qofka aan aqoonin تغنى وحاجر ميدوايف أو أنكسينين أرنتي جرا أنا لسعونين يو دخاتير با أنجرنين ما ركتي دبعت ذا حدي أو كانوا اللغة ساسو صباحيا لغة دو كانوا معلم لو هل سو جيدا يا دو على قصة قبسنا يا مربلين ملها عج كان وابدنيين أنا وبدنيين واللي بس ما له حيت جات رادع عج كان ونصيب بدن أي وطع أدو فربان الما واحد لمبا نصيبه وطن إلهي بتغنى وحن كبر يا كليا وبتغير قبله أنفعه أو لقول نفسه إنه إلهي سي وما دسوا ماليه مركا وحوى المها صديق كنا مركا ورب بدن وحويان مركي والربا إنه صباحه
ilma saasi isku gudiyaan saasi isku gudinayaan saasi isku gudinay marka maxaa dhacay marmar labada garbood ayaa waxa qabsanaaya ma aragtay xagaan ee hoosan lafta ku taala simfuza lidada lafta saa qabsanaysa marka waxa la rabaa taxadar in loo soo bixiyo maxaa dhacay hadii la soo jiido garbka ayuu beelaya garbkaas oo dhan wuxuu noqonayaa paralysis halkaas gacanoo dhan paralysis uu noqonayaa ma qaadi karo bis waa marka waa lagu soo jiidayaa taas in laga taxadiraa la rabaa waa khalad oo adduunka runtii dhibaato fara badan takhaatiirta loo geysta oo dhan noocaas sameeya maxaa dhacay de hadduu cunugaas dhasho saas ku dhasho waa inuu intaasoo million oo dollar oo bixiyaa oo magdhow ah cunugaas rafaad uu gaarsiiyo gacanuu ku shaqaysan lahaa ayaa laga dilay baa la leeyay marka laakiin waxa weeye siday u dhashaanba hadduu daba keeno iyo hadduu lugo keeno waa isku mid haday hor keena laakiin bis qof aqoontiisa le hadduu meesha joogo sida loosoo bixin lahaa uu yaqaanaa meeshaana waa experience experiencena wax kale maahana waa aqoon aqoonta hadday kororsatay oo u kororsaday qofkaana oo si fiican u yaqaan dhib ma jiro waa intaas aad bay aad u mahadsan tahay doctor cali mucaawis daawadayaal intmin kara waxaan u diyaar garoobaynaa dhinacii khadadka taleefanada oo aan rabay inaan fursad u siiyo dhinaca iyo weliba sidoo kale daawadayaasha si iyaguna ay barnaamijka qaybtooda ay uga qaataan hadduu aaleed maxay doctore weliba waxaan arkayaa maaragtii dhulkan kenya dumark laba dumar markii laga tago dumarka saddexaad waa la qalaa qalitaan unbaa loo diraa waay oo loo qalaaya ma aanan kasin mana ogi bal fiiri annaga dhan waxaan ku dhalanay geed westiisaan ku dhalanay runtii weligeedna qalitaan wax la qalaaya lama arkin dumarka qaarkood way ku dhig bixi jireen waa run laakiin badi ma jirin laakiin hadda casriba eba noqotayba in la qalo qofka markii ah u dhaho kaa jeser waa la gelinaa waa la qalaaya marka taas lafteeda waxaan leeyahay soomaalida ha laga badbaado qalitaanka qasab ma aha adigoo dhalay oo ilma aad dhashay ayaa haddana oo lagu qalay ayaa caadi u dhali kartaa ogow taas adoo qalitaan galay ayaa caadi u dhali kartaa laakiin waxaa keliya ku dadaalaysaa haddii lagu qalo laba sano ilmaha isku uur ha isku qaadin laba sano kasug kabacdi uur qaado waa hagaag waa arrin aada wanaagsan iyo talo markaasi ay u baahan yihiin guud ahaanba ee haweenka iyo bulshada kale ee markaasi iyadana ee markaa danaynaysaa dhinacayo weliba sidoo kale talooyinka dr cali mucaawis markaa isaguna uu soo jeedinayo telefoonada ayaan fursad siinayaa iyadoo daawadayaasha qaarkoodba weli ay sii garaacayeen oo markaa ay doonayaan inay barnaamijka haddaba nagala sii qayb galaan oo su-aalaha ay qabaan iyaguna ay weydiistaan daawade telefoonka adugun buu kuu furan yahay wixii hadda laga bilaabanay barnaamijka waan nagala qayb geli kartaan hadduu aleedno isbitaalka moa aways international hospital oo ah isbitaal caalami ah oo heerkiis u sarreeyo ayaa mar kale lagu sameeyey qalabayn iyadoo sare loo qaaday tayada dhakhaatiirta iyo qalabkaba moa aways international hospital ayaa la gaarsiiyey heerka level 4 waana heer ka mid a heerarka ugu sarreeya ee isbitaalada guud ahaanba dalka ku yaala isbitaalka moa aways international hospital ayaa lagu soo kordhiyey qalabka qalliinka kan lagu baaro kelyaha beerka wadnaha ICU iyo qalab kale oo aad muhiim ugu ah caafimaadka dadweynaha qalabka hadda la keenay isbitaalka moa aways international hospital ayaa ah kuwo muddo badan lagu taamayey waana qalab ka duwan kuwii horay aad u arki jirtay waana qalab intiisa badan laga keenay dalka dibaddiisa moa aways international hospital ayaa sidoo kale soo kordhiyey goob loogu talagalay inay ku umulaan haweenka sidoo kale waxaa la soo kordhiyey goob lagu xanaaneeyay dhallaanka iyo weliba goob loo diyaariyey dadka bukaan jiifka ah moa aways international hospital waxaa sidoo kale aad ka helaysaa qalab baaritaankiisii ugu dambeeyey iyadoo baaritaanada dadka lagu sameeyana degdeg ay ku helayaan jawaabahooda isbitaalka moa aways international hospital ayaa sidoo kale leh qaybta caymiska caafimaadka ee loo yaqaano NHIF-ta iyadoo sidoo kale isbitaalku uu leeyahay farmashi weyn oo aad loo qalabeeyey kuwaasi oo leh dawooyin casri oo inta badan laga keenay qaaradda yurub isbitaalka moa aways international hospital wuxuu ku yaalaa xaafadda islii gaar ahaana ten street wixii intaasi dheerna kala soco nambarada shaashadda kaaga muuqda waa hagaag isu soo noqod wanaagsan mar kale dhammaantiinba meel walba oo aad naga daawanaysaan khiyaartiina la socotahay iminkana waa taleefanadii iyo daawadayaasha doonaya inay barnaamijka nagala qayb galaan waayahay daawadayaal waxaan idinka codsanaynaa inta aad barnaamijka ka qayb galaysaan ama su-aalihiina aad na weydiinaysaan ee taleefanada aad uga qayb galaysaan
إن أدقى بسان إن عايو اللي بس ده كله تيفي ده أنك داوانة سان سمر كأرك تيدينا أدينا وجوسو كل بسان داودا هو هو رأي عاو خد كتلف في كوكشرة أيان سينا يا وكح ما هي داودا هاس خد كيو كبحي إنه دب وجوسو النقطة أيان رجينا يا هدو على إنه سيسا ونا وحي سؤال أو قبه وإنه ولا وداعو هدو على ها ودليرة هذا برامش كنا دين عيسى وقيب سونا ونقطة داودا هكلا خد كتلف في كسور بكسنا يا أيان سينا يا داودا فلان تيفي كجابي أنت أد برامش كقريب جلست هلا وستيان hello hello soo dhawow magacaaga iyo meesha aad nagala soo hadlayso waayahay waan ka xumahay daawada tv ga kugu dheer adiga iyo daawadayaasha kale waxaan rajaynayaa inaad iska gaabisaan oo barnaamijka markaasi aad si toos ah uga qayb gashaan qof kasta oo doonaya inuu barnaamijka ka qayb galana waxaan ku codsanayaa inuu isaguna iska gaabiyo dhinaca iyo waliba sidoo kale tv ga hadii tv ga aad gaabiso dhammaanteen waxaan noo fududaanaya inaad barnaamijka si fudud uga qayb gashaan aragtideennana markaasi aadna weydiisaan iyo wixii kale su'aalaha aad qabtaan fadlan marka barnaamijka aad ka qayb galaysaana naga gaabiya tv-yada si aragtideenna aanu sii wadna khadka xigaan siiyo halo weystayaan soo dhawow magacaagii meeshaan nagala soo hadlayso halo halo TV-ga iska gaabi daawada TV-ga iska gaabi wali waxaad moodaa in si markaas daawadayaashu iyaguna TV-da ay ugu dheerihiin oo aad moodid waliba qaarkood in markaa sidii la rabay aanay wali barnaamijka uga qayb galeen khadka xiga ayaan u gudbayaa ee doonaya inuu wali barnaamijka isaguna nagala qayb galo si aragtiisa isaguna u dhiibto khadka xigaan siiyo halo weystiyan halo halo weystiyan hello hello soo dhawow magacaagii meeshaan nagala soo hadlayso walaalani waxay ku jiraa xamdi maxamed xamdi soo dhawow walaalani waxa aan ka weydiiyey haye soo dhawow weydiin kartaa haye inta ka war xaliga ayaanad kan bidixda xadee naaska bidixda midkii taranaad ci midku haye marka naaska ilaa muddo intee leg baa laga hayay waxaan dhaqtar ma u geysay xamdi mise jir baa tahay toban iyo sideed sano macruur baa kuu joogtaa waayahay xamdi waad maadsan tahay doktorkan u gudbinayaa aad ula socod jawaabtaada xamdiyey aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashaan aad na weydinayso aniga iyo stn star t v oo halkan life aan u fadhino marka xigta waxaan rabaa inaan salaamo reer naikuru soomaalida degan meel kasta ay joogaanba inaan idhaahdo asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu intaas markii laga baxo xamdiyey adiga horta dhibka ku haystaan kuu sheegayaa waa waxa iska cad xanuunkan faraha badan aad sheeganayso hormoonkaaga qaldan hormoonkaaga qaldan 18 sano haddaa ku jirto ciyow wax ka gaar ciyow dhaktar fiican raadso oo hormoonada kaa baara 9 hormoon ayaa la rabaa in la baaro 9 hormoon haddii la baaro waa la ogaanayaa cudurkaaga meeshuu ka jiray iyo xogaa infectiona in lagaa fiiriyo haddii intaasu lagaa fiiriyo cudurkaaga waa la ogaanayaa maxaa dhacay dee caadada markay imaanayso waa xanuunsanaysaa naaska laftigiisa hormoonaa jira brolactin la yidhaahdo hadduu badan yahay naaska xanuun fara badan ayuu yeelanayaa ilaa waxaad u moodaa wadnaha in laga hayo laakiin naaska weeyaan waxaa keenaya wadnaha inuu garaacayo iyo aad dareemayso hormoonka laftigiisa haddii tyrodka uu ku jiro waa ku jiraa laftigeed in lagaa baaro weeyaan matrana wuu keeni karaa wadna garaacaad sheegayso xanuunkan faraha badan caadada markay imaanayso markay soo socoto markay socoto iyo markay dhammaanaysaba dhib badan aa ka qabtay iyo xanuun faraha badan isagaa ugu badan hormoonka ugu badan iyo infectiono oo adigoo ku geli kara oo dumarka badi oo haya waa lagu daaweyn karaa xamdiyey ka dhaqaaq meesha
تختار في عن راتسو إن شاء الله. أحد بدو ما سنتهاي دكتور علي معو أويس خد كحجة أيام نقول بيا سجنا وتلف كجراء عيي يدو داود عشان أقولي كبرار الجنية إني جابيان تي في هذا تحلق أي دونة يعني برامج ك كغيب جلان أما ركتي دو مكاسين على ديبتون خد كحجة. هلا ويستين هلا هلا جابي هلا ويستين تي في كسك جابي دو ما تان وعليكم السلام تي في جسك جابي أضو معتن تي في جابي تي في جابي أنت هذا إلى حلين تي في جابي مي مغلي سامر خارج هلاو مي مغلي سا ما قاعد أجي شيء حاجة نقدر سوا عليه جالس هاي برامج كسوة شادو قدب سؤال شيء عن هواية هيا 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 مكه دوانا دماغ ما هم كيف ضرب جارنا ولا طلعوا دام هلا مختلف يوم الجوا حد حدم حا قدام بيوك اصلا نقدي قرمه اس كاسا نقدين ترنت ترنت بجنب طرقتها بيوك waa ka dhigtay waxba ma ila yahay waxa uu noo tiiyay waa yahay biiriyorku marka ma maqnaanaya mise uu soo dahayaa ma maqnaanaya waqtigii fuqmin maana ma duubara marka waan iga waa wax yar sadex روحي آدي آد بانكو ما أدعلنا يا سؤاشان أدنوي دينيسو أنيغا إيا STN Star TV أو Our Life أنو فردنو ميالادة نيروبي ريقا ريسا ملكستا إجوغان أو روحي أغوه ريسا وحان ليا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته سومالي ذا مركان انتس كباحان روحي أورتا آديغا وات تيبكال آديغا وات قفك كليو لديك هرمون بروبلم بات قبتا maxaa ayda caadada way yaraatay hormoonkaaga qaldan koob marka labaad waxa ka qaldan infection ah ku haya infection kaas oo la dhigi karo inuu yahay wax la yiraahdo toxoplasma ayaa jira waxa laga qaadaa mukulaasha cudur mukulaasha laga qaado infection waaye toxoplasma la yiraahdo buru sameynaya hadii aan la iska daaweynin mid kale la yiraahdo brucella oo laga qaado hilbaha ariga lo'da iyo geela oo gaarisa aad iyo lagu cuno asagana waa jira marka waxaan ku leeyahay adiga infection laga baaro marka wareysa hormoonada laga baaro transvaginal scan wax la yiraahdo gudaha hoos laga geliyana in la suubiyo la fiiriyo maxaa ku dhibaaya marka iska dac ka bacdi arintaada jidka lagu dhigi karaa waa lagu toosin karaa ilma dambana kaasoo naqan maayaan hadduu alla idmo ومت غير خوان واهليسا انت حتى كو دبن 18 سنه عمل اويلي كو دبن دلي كريسا 30 سنه دا كو جرتي لا 40 سنه 47 سنه واه دلي كرتا ولي سوماليدا الهي ومت غير قبا كو سي عافمادنا تام الله كو سي واه غاك ابدا ما سنتي دكتور جوابتي رقيانه اني هشاي ايان املاينيا وانا مهتسين رقيه حمدي او يدو كسي هريسي سيده قرخدا بدن اي برامجكا او قيب غلان خاص كا تليفونادا كله ايان او سي غدبينا ايغونا اي داوداش كله اي ولي دونيا ini barnaamijka ee nagala qayb galaan oo iyaguna bal aragtidooda ay nala dhiibtaan si markaas wixii su'aalo iyaguna ay qabaan ee wali ay barnaamijka uga qayb qaadan karaan daawadayaal kuma xirna oo kaliya arimaha hormoonka iyo dumarka su'aal kasta oo qofka uu qabo isaguna waa una weydiin karaa si uu qayb uga noqdo ee dhinaca barnaamijka hadduu aleedmo iyo wixii kale su'aalo uu qabo isaguna hadaba uu nala wadaagi karo ee anoo markaas ee daawadayaasha ee mid mid u siin doona dhinaca taleefannada khadka xiga ayaan u gudbayaa hello weesteen hello على وستين تا
daawadaw hadaad maqleyso TV ga iska gaabi daawadaw hadaad maqleyso TV ga iska gaabi hello STN hello wa hagaag wad mahsan tahay daawadahaas anaga ayu iska yidhigaysiyay laakiin waxaan ku leeyahay TV ga iska gaabi barnaamijka dib ugu soo noqo ama ka dheerow TV ga barnaamijka kale uga bax markii su'aashaada jawaabteeda la gaarna TV gaaga dheereeyso ama u laabo waayaduna waa naga la qayb gali kartaa laakiin inta ka horeysa waxaan ka codsanayaa inta su'aashaada aad weydiinaysid TV ga fadlan iska gaabi oo marka aduguna aan aad isu fahanno khadadka xigeen daawadayaasha doonaya inay barnaamijka ka qayb galaan ayaan wali siinayaa dhinaca taleefanada oo aan doonayaa inay barnaamijka iyaguna nagala qayb galaan iyadoo markaa daawadayaashuna wali ay aragti iyo waliba sidoo kale fursado kala duwan u haystaan in haddaba wixii su'aal ay qabaan iyaguna ayna weydiiyaan oo barnaamijka qaybtooda ay ka qaataan hadduu allaha uu wada leeyahaado khadka xiga kale ayaan siinayaa hala westian waa hagaag daawadahaas khadka ayuu ka baxay waxaan leeyahay kusoo noqo adiguna adoo markaasi aad inoo maqlaya ama inoo dhegeysanayo dhammaan daawadayaashana waxaan leeyahay daawadayaal barnaamijku weli waa barnaamijkiinii markaasi waa barnaamijkii caafimaadka doctor cali muco aweys ayaana marti inoogu ah oo markaa barnaamijkii nagala qayb galaya hadduu allaha uwada layihaahdo iyadoo guud ahaanba daawadayaashana aragtiyadooda weli ay leeyihiin iyo inay barnaamijka nagala qayb gali karaan hadduu alla idmo oo qof walba markaasi wixii aragti u qaba uu haddaba isaguna nala wadaagi karo oo markaa barnaamijku nagala qayb qaadan karo khadka xiga taleefanka ayaan siinayaa isaguna si uu bal qayb uga noqdo dhinaca barnaamijka hallo westeen hallo hallo westeen hallo waa hagaag daawadahaasna khadka taleefanka ayuu ka maqan yahay waxaan rajaynayaa isaguna inuu barnaamijka nagala qayb galo oo aragtiisa soo gudbiya fadlan TV yada gaabiya ayaan leeyahay daawadayaasha khadka xigaan siiyo hallo westeen hallo hallo westeen soo dhawow magacaagii meeshaad naga soo wacday magacaagii sheeg cali cali haye soo dhawow su-aashaada su-aasha waxaan weydiinayaa dhaktarka neurological problem igu cali dhinaca baladherka ku xanuunaya markii adi salabaan tagay botiscan camera kula hadlayeen waxay dhaheen cilada neg ayaa maaragtay ayaa isku dhow manaa baladherkii maxaa isu dhow maxaa isu dhow baladherkiyo manaha neg bada neg manaha meesha oo yno haye marka waxay igu dhaheen daawadiinay soo siiyeen maaragtay baladherka maaragtay yaraa maarata hoos dhinaya beebka yarbay ku leeyahay manaha waxaa caadi ma weyna oo normal size imise jir baa tahay 42 waaye haye marka wadameyntii adii wadamo badan aan tagay daktariinta kulii adii maxaad mooda inay isku hadal ay ahayaan dhaheen marka daawadina wax ku tarwayeen waa inay la operation yaaliyo oo maaratay brother neck la furo haya waxay igu dhaheen waxay leedahay side effecter bay leedahay marka kolito wadalka ugu fahmaya dabcan aradas marka inaan ogadaan rabo maanaa wata dafins way cali cali waa maadsan tahay doctorku aad buu kaaga jawaabi doonaa aad buu la socoy su-aashaadan aad buu dhegeysanayey oo uu fahmay markana isla socono cali aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashan aadna weydiinayso aniga iyo STN star TV oo caawa life fadhino magaalada Nairobi marka xigta waxaan rabaa reer Nairobi Nairobi meel kasta ay joogaan soomaalida oo ay degan yihiinba inaan idhaahdo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu oo cali ugu horeeya caliyow waxaa cajiib ah bladder neg maxaa hadda kuu keenay 42 sanado ah bladder neg waxaa la helaa 7 years markaa tahay goor hore waa wax ma aragtay oo aad ku dhalato bladder neg laakiin hadda 42 sanado ku jirtid inuu bladder neg ku yimaado waa cajiib waaye laakiin ma fahmi karo de infectionno oo prostatitis la yihaahdo waa dhici kartaa prostatitis weliba prostata problem ma aada gaarin prostata waxa waaye markay da-da 50 ka bacdi
ayay u badan tahay oo ku dhaca ama 45 marka 42 weli waqti baad leedahay laakiin ma garan karo ciilkaaga intuu la eg yahay marka ugu horeysa laakiin arrintan mar kale iska falanqee si fiican isaga falanqee oo ma yahay maaragtay bladder neck ma yahay tuubada markii la geliyey ilaa bladderka ma gaareen oo mataqaana waxaa jira bahal uretroscopia la yidhaahdaa bahal yaroo tuuba awaynalka daaran oo lagu gelayo la fiirinayo meesha dhan ilaa bladderka laga tago lagana soo noqdo marka xoogaa yar aniga shaki baa iga jira laftigeed inay jitaas tahay shaki baa iga jira maxaa dhacay 42 sano ku bilaaban mayso ama 41 sano bahasha goor hore ay kugu bilaaban lahayd hadda waa qof maaragtay waxaa laga yaabaa inaad caruur leedahay oo wax dhashay oo adduunkaagi goor hore maaragtay meel sare aad gaartay baa laga yaabaa laakiin mar kale ra'yi kale raadi fiiri bahashaana si fiican isaga fiiri hadduu alla idmo way aad baad umaadsan tahay dr macow khadka xiga ayaan u gudbayaa halo wstn halo soo dhawow magacaagii meeshaad naga soo wacday halo alaykum asalaam magacaagii sheeg magacaagii sheeg magacaaga mandere aamin oo mandere joogta maya haye su-aashaad u gudub ilaa garabka kor ma qaadi karo marka garabka ilaa garabka hostiisa xanuun ilaa garabka xanuunay leedahay kor uma qaadi karto saas maxayna liday way qofka dhagaha qayrinayo kan markuu seexdo neeftuurayo iyo kan garabka gadaashiisa laga haya ma isku qof ba maya waa kala qof waa kala qof way qofka marka neeftuuraya mise jir weeye imise jir weeye waaya qofka isaguna dhagaha qaylinayaana imise jir weeye waad mahadsant doctorkaan u gudbinayaa saddexdaa su-aalba aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa aamino su-aasha su-aalahan aadna weydiinayso aan caawa halkaan fadhino aniga iyo s t n star t v oo life aanu fadhino halkan marka ugu horeysa adaan ku salaamayaa amina marka xigta waxaan rabaa inaan salaamo ree mandheera meel kasta ay joogaanba inaan dhahdo soomaalida asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu markaas kadib gabadhaan horta neeftuureysa oo khuurinaysa cudurkaas waxaa la yidhahdaa breath apnoea ladhaha breath apnoe maaha inay mataqaana neeftuureysa ay leedahay nawaa dhahaysaa marmar siday u joogto haddana ay leedahay waxaa la yidhaahdaa breath apnoe gabadhaas waxay saas u yeelaysaa oxygenka ku yaraanaya markay jiifto weliba dhabarka markay u jiifta ugu daran weliba marmar neeftaaba ka tegaysa intay tirado ay soo dhahaysaa haddana marka waxa waaye breath apnoe la yidhaahdaa sambabku ka imaanayaa oxygenkeeda ku yar marka ay soo kacdo weliba dhigaa qeylinaayo madax xanuun iyo balaayo marka si fiican muu hurdin markay soo kacdo wadnahana waa garaacaa de xaajiyadaas waxay u baahan tahay baaritaano in loo suubiya hadduu kaas yahayna waxay u baahan tahay oxygen guriga in loo soo dhigo ay habeenka ku seexato marka breath apnoe la yidhaahdaa kaas hadda waa kaas iyada waxa dhigaha qeylinayna waxaa keenaya
هوداس او مركا ذا سيت مارك اي ديزو كاسا كيناي مركي تاس انك بحنو ان ارادو قفكا ان غربكا لغا هايو غربكا وحواس شولر ام سيندروم باليرادا غربكا مرقها اي لغا غليا كاركود ولبا عور ليرادو فايبروميالجيا جرا واد ودبدان حنون فربدان تختار تجيسا راجو كسارايا وحو كسارايا وحبا ما قبتت بالو بلي هذه حنونك واقبتها ما كسي عن قرتي هذه مركه وحب بوفساك ودعايا فايبروميالجيا لهذا اسنا واجرا وقرب كاسي مرقاسس كحنون هاي او ان بعادي هم بمالن يهبي هم كاسنا واجرا لفتيجيس ولا داوين كرا لكن وحلو باهي مركه وريس دختار قرنايا ان ادهشت وكو داوين كرا ان شاء الله الى داولة عاف مادنا الله اسخايا لكن وحن ليه الى عاف مادا سيو أبدا ما صنت هاي دكتور علي معواويس خدك حقة أيان لقد بيا إسنا دوني برامج كنوكا قيب قل هلا ويستيان هلا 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 يا كولر هل تيفيك إسكا قابي وحقاك داو داش كلا أيان لقد بدونا أيوغونا حدوا الله يدمو يدور ديو إني برامج كنوكا قيب قلان بلسي على أيوغونا حركتي دو ديو حيابها كلا يا قبان أي مركاسي نولا ودا قانو برامج كنوكا قيب قلان ولي وحينو كبودو چرنا قيب يدن ببرامج كيغا خدك حقة أنا قد بمركله أسنة دوني في برامج كنا قال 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 هلاو. وأكله فلا وشرطك حاول جلا. هيه. دواء محمود دواء إنقاذ كرا. رقيه معناها أرنتي أوبريشن كعرورة مياه. مياه. أرنتي معناها عيال. معناها هرمون كخالد صمة. آه. لكن وين بارتانا لو جوز سمي سيدو دكتور كوكوشي جاي. marka baaritaana lagu sameeyo la ogaado hormoonadaada qaabkay u khaldan yihiin kadib baa la isku dayi doonaa in la saxo sagaalka hormoon ee doktorku ku sheegay in la ogaado way marka hore sagaalkaas hadii wax ka khaldan yihiin kadibna mid mid saxis lagu sameeyo ma fahantay laakiin iyadoo hadda aan baaris lagu sameeynin ama aan la ogaanin sida tahay dawo iska ma qaadan kartid waad garatay sooma sababtoo ah wali wax badan lagama ogo لما نسمعين كرو واحد اللي يراهدو إن دولة كاسية اللي سكاكا قرو مركا واحد كوغلا تلين لهين إنك سو دكتور كوي أكفر يهدنا هين أدبال اختار تكتو باريتانا نا أتسميسو كد من وحي كوسو بحا كد بعد حقوق قادتو سكا مركا كوو ريجينيا بل سي أسنين تاو كوغو درهاي دكتور رخي ميا غاريسا ميسو عب بحدي أوكي وحقاك خدك حقا أيان أسي قد بدونا أنا واقي به وقدم بي برامج المقاسي دبت شوقنا يدو ولي داوديا شنا خدك سوق لين هلا ويستيان way hay khadka iyo ka baxay daawadaha nagu soo noqo in aan leenahay markala iyadona si uu barnaamijka qaybtiisa uga qaato aragtidiisana ma ka isaguna ee uu noo la wadaago haddu allah uu wadiiliya daawadayaal qaybihii ugu dambeeyay ee barnaamijkayga ayaan joognaa anagoo markaa wali qayb kale ayaan noo siyaarsiin oo dadka wali qaar ku su'aalo ay u laaban yihiin cid kasto su'aal qabtana wali waa inoo weydiin kartaa khadka xiga hala waysteen hello fku dambeeyay soo dhawow magacaaga meesha aad naga hadlayso waa yunus oo qaraad u jiro haye su'aasha aad u gudub سؤال سيدي وحن كسؤالها وحن رواه ناك يا الحمسن هيا ناك أفضل جروك لك بيش هيا مركة أطمع الواقع هيا أطمع الواقع بتحديد قد معين الداولي أو ألبي داوكلو بلو ولنها ما قناة يستعمالي إيه وعلي داولي أو ألبي وحن نوع عصر يستعمالي هيا حالين لما كانت وحين عطينا نقش في الوزيرة ونحن عارض ونحن يكفيحان سنين هيا مارك عارضة فلان تأتك ويدين هيا وحنون إلا بتش انت عن أدولة في أهم لا أقرار مرة عمان أشتم والوحيرة عمان ساحان كتابين هيا امسي جروي عارضة فلان تأتك ويدين امسي جروي وحاول يصدني والله أصلا صدني الله بس أنا أي يونس هو دكتور كانوا قد بني على سوا حقيقة دقيقة يونس قال ليو خال ليو مديرا يوني سو آذي آد بانكو ما أدعلنا يا سو آشان أدنا ويديني سو أنيقا إيا STN Star TV أو لايف عنو فردنو مغالا دا نيروبي عاوة مركا أغو رئيس آذي قانكو سلام يا إيا ميشا أدقين تاي ومد سوماليا دا ديقنو لنو حالي سلام عليكم ورحمة الله وبركاته انتاس مركا نشيغو كبا عدي وحانكو ليا هاي قبرنا هان ربا هايستا ووحل الدوين كرا سبحان الله هايسكو الدين waxa la daweyn karo waaye cudurkaas waa laga baabiin karaa allergy waa inta la yiraahdo allergy kaliya halqin
maxaa hadda soddon bay ku jirtaa hadday afartan gaarto ama afartan shan gaarto waa finish haddii hadda ayna iska gaarin oo si fiican sambabka ayna isaga daaweyn sambabka waa in laga daaweeyaa markee naftuur iyo waxaas dad aragtid iyo daway leedahay subxaan allah waa la daaweyn karaa ilaah baa dawa iska leh laakiin caafimaadna allah haye waa la daaweyn karaa laakiin lama rabo ma aragti in guriga layska jiifo habeenkii ma seexan karo neeftii ay dhibayso garaa wadnii ay garaacay marka waa dhibaato fara badan waxaan ku leeyahay muusow xaajiyadan sida u dhaqsaa badan takhtar fiicano oo aqoontiisa leh u gey waa la daaweyn karaa dawa hadda maanta casri baa la joogaa waxaan la daaweyn karin ma jiro asmada waa jirtaa waxaa loo baahayaa marmar in daawo labis ku buufiyo waxaas in la qaato laakiin ma aha in mar kasta habeen walba aad rafaado ood mataqaanaa subxaana allah ma loo baahna ilaahay caafimaad ha kuu siiya xaajiyadaada aad iyo aad buu mahadsan yahay doctor cali mucu aways daawadayaal barnaamijkeygii oo toos ugala socoteen stn intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa aad buuna mahadsan yahay doctor cali mucu aways oo barnaamijka markaasi martiin ogu aniga maxamed cibaar ayaa idinla socotiinaya been ayaan farsameynayay tan iyo kulankeen anagoo isku duuban nabadgelyo isbitaalka mowa aways international hospital oo ah isbitaal caalami ah oo heerkiisu sarreeyo ayaa mar kale lagu sameeyey qalabayn iyadoo sare loo qaaday tayada dhakhaatiirta iyo qalabkaba mowa aways international hospital ayaa la gaarsiiyey heerka level 4 waana heer ka mid a heerarka ugu sarreeya ee isbitaalada guud ahaan badalka ku yaala isbitaalka mowa aways international hospital ayaa lagu soo kordhiyey qalabka qalliinka kan lagu baaro kelyaha beerka wadnaha ICU iyo qalab kale oo aad muhiim ugu ah caafimaadka dadweynaha qalabka hadda la keenay isbitaalka mowa aways international hospital ayaa ah kuwo muddo badan lagu taamayey waana qalab ka duwan kuwii horey aad u arki jirtay waana qalab intiisa badan laga keenay dalka dibaddiisa mowa aways international hospital ayaa sidoo kale soo kordhiyey goob loogu talagalay inay ku umulaan haweenka sidoo kale waxaa la soo kordhiyey goob lagu xanaaneeyey dhallaanka iyo weliba goob loo diyaariyey dadka bukaan jiifka ah mowa aways international hospital waxaa sidoo kale aad ka helaysaa qalab baaritaankiisii ugu dambeeyey iyadoo baaritaanada dadka lagu sameeyana degdeg ay ku heliyeen jawaabahooda isbitaalka mowa aways international hospital ayaa sidoo kale leh qaybta caymiska caafimaadka ee loo yaqaano NHIF-ta iyadoo sidoo kale isbitaalku uu leeyahay farmashi weyn oo aad loo qalabeeyey kuwaasi oo leh dawooyin casri oo inta badan laga keenay qaaradda yurub isbitaalka mowa aways international hospital wuxuu ku yaalaa xaafadda islii gaar ahaana ten street wixii intaasi dheerna kala soco nambarada shaashadda kaaga muuqda ogaysiis ma bixisa aan ku uursamaadee